iyadoo maalmo qura ay naga xigto ciidda waxaa degmada Xarfey ee gobolka Mudug si weyn looga dareemayaa u diyaar garowgii ugu dambeeyay, waxayna dadku ay isku diyaarinayaan ciidul fidriga. ciidan ayaa ku soo aadmaysa xilli degmada Xarfo iyo deegaanada hoostaga ay ku hoortay nimcada Roobbi, dhulkuna uu barwaaqan yahay. Haddaba shacabka ku dhaqan degmada Xarfo ayaynu la dhex qaadnay mikrofoonka warbaahinta dowladda Puntland, iyagoo nooga warbixiyay siday ugu diyaar garoobayaan ciidan. Waxaan dhex joognaa Carwo Horseed. Runtii waxaan kaa adeeganaya caawito, anuguna caruurtana waa ugu adeegaya insha allah haduu alla idmo. ciidii waxaan oga dhimansan qiyaasen insha allah haduu alla idmo maalin. waxaan caalamka islaamka dhammaan ummadda islaamka aan leenahay kulli caam wa antum bikhayr. farxad ku ciida. jawguna maasha allah weeye, oo dhammaan dadkii oo dhan ba waxay gadanayaan dharka ciida. caruurtii yararkaana sidoo kale waa laga farxinayaa caawo kale. waxaan leeyahay marka kulli caam wa antum bikhayr. carwada xarfa bilal ayaan ka adeeganayna ku jirnaa. dadkii waxa weeye qof kasta iidi baa isku diyaarinayaa. xilligii waxa weeye xilli barwaaqa baa lagu jiraa, roob ilaahay waana siiyey, barwaaqa lagu jiraa, waana adeeganayna dadkii dhammaan caruurihii iyo dadkii waaweynaa iyo kulli waa la wada adeeganayaa. ilaahayna waxaan ka baryaynaa iiddaas. maasha allah, waxaan leeyahay waa soo dhoweynaya iidda muslimiinta dhammaan meel kasta ay joogaan, Puntland oo dhan, dhammaan meel kasta aad iyo aad baan u salaamayaa. sidoo kale dadkii dhalinyarada adeeganayaan, aan dhalinyarada degmada ka mid ahay. dharkii ciidan ka gadanay, dharkii dumarkaan ka gadanay, kuwii xaajigaan hadda rabaa inaan iibsado. maasha allah, waxaan rajaynayaa shalal kuriin inta dhamaan ilaahay uu noo dhammaystiro farxad iyo damashaad nagu garanayo ugaarsiiyida sanadka sanadkiisa karan caafimaad iyo barwaaqan ugaarsiiyo. waxaan ku faraxsanahay maanta TV-ga Puntland soo booqday, oo isagoo ururinaya xogta iyo warbixinada garanaysa haysha horumarka iyo ganacsiga dhaqaaqa ka shakeynaya ama daadihinaya. marka ciidan waa ciid wanaagsan, baan rajaynayna insha allah aad baan usoo dhoweynaynaa boqolkiiba boqol. anako ah bulshada ama ganacsatada qaran saxay degmada Xarfo, aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa soo dhawaada. ciid wanaagsan baan leenahay insha allah. dhammaan qaran saxalka waxaan ka salaamayaa bulshada kala duwan ee qeybaha kala duwan ee Puntland iyo Soomaaliyaba. waxaan kulle ciid ilaahay nagu nabadgaarsiiyo, ciid wanaagsan way fiican, maasha allah ciidan way fiican tahay. xoogaa qaran saxayn sheegay uu saameyn yar waxa jirta uu COVID-19 uu caalamka qaran saameeyay, laakiin anagu dad islaam aanu nahaado boqolkiiba boqol wax kasoo dhacba qaran ilaahay agtiisa waan ka rumaysan nahay. wanaag baan qaran saxayn sheegay aaminsan nahay. waa inabigu calayhi salaam waatuu lahaa muuminku mar walba qaran xaaladiisu waa cajab, waayo wax kasoo ku dhacba qaran ilaahay uu rumaysan yahay. dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. caawa waxaan joognaa carwada xarfo bila. farxad baan ku ciideynaa dhammaan dadka caruurey way iidayaan. waxaanu gadanaynaa iidii, maasha allah si fiican baan u adeeganay. iidani waxay iidii hore uga duwan tahay, xilli barwaaqa oo roob ah oo maasha allah bay ku aaday. dhammaan dadkuna way iidayaan. soo dhawaada ayaan leenahay, ciid wanaagsan baan leenahay insha allah. ilaahay ciidda nabad hanagu gaarsiiyo. axmed cabdullaahi baasto, Puntland TV, degmada Xarfo.